maanta waxa halkan aan ugu yeernay oo aanu ka wareysanay hawlaha qaranka ay u hayeen iyo kuwa aanu haynayba guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo kooban ayayna siiyeen warbixinta ayayna siiyeen waanu ka qaadanay waxaanu u gudbin doonaa warbixinta ayayna siiyeen golaweynaha maadaama aanu nahay guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland oo sii qorsheysa ama sii samaysa wixii golaha uu ku shaqayn lahaa muddada saddex bilood ee soo socda markuu soo galo qorshayaashan ugu dari doonaa waxa ayna siiyeen iyo wixii Soomaalilandba u baahnayd ay u hayeen Soomaaliland waxaanu u gudbin doonaa golaweynaha si ay ugu gudubto madaxtooyada. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, alxamdulilah wasanaaullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Marka horeysa waxaa noo sharafa maanta haddaan nahay guddiga tacliinta sare inaanu la kulannay guddigii joogtada golaha guurtida ummadda Soomaaliland. Marka iyagaa noo yeedhay wixii ay noogu yeedheen wuxuu ahaa danta guud inaanu iska wareysano nidaamkan waxbarashada ee ummaddu ay leedahay aad iyo aad baanu u gudagalnay, si wanaagsan baanu isu afgaranay, warkiina waanu siinay, walxamdulilahi rabbil caalamiin. Arrintaasi si wanaagsan ay noogu dhammaatay. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.